maxay tahay sababta xilka looga qaaday wasiirkii ugu muddada dheeraa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo saddex wasiir oo kale isku shaandheyntii ugu weynayd oo ay mas'uuliyiin badani xilka ku waayeen ayaa ka soo baxday xafiiska madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo uu madaxweynuhu ku magacaabay mas'uuliyiin cusub oo dhalinyaro u badan wadashaqeynta sirdoonka iyo hay'adaha dawladda ayaa sii xoogaysanaysa bilihii ugu dambeeyay warbixinteennana waxaynu daboolka kaga rogaynaa siraha ku duugan xilka qaadidda afar wasiir oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u caydhiyey. Isku shaandheyntii ugu weynayd ayaa soo baxday waxaana ay galaafatay afar wasiir oo xukuumadda Soomaaliland saameyn ku lahaa. Waxaana ka mid ah wasiirkii ugu muddada dheeraa oo lixdii sannadood ee ay jirtayba aan mar qura waayin jagadii loo magacaabay maalintii ugu horreysay. Cabdiweli Sheikh Axmed wasiirkii wasaaradda tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu xilka qaadis ku sameeyay. Sida ilo wareedyo hoose xaqiijiyeenna waxaa loo aaneynayaa saddex qodob oo ay salka ku hayso inuu wasiirkani xilka waayo. Isaga oo muddo lix sannadood ah soo ahaa wasiirka tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Lambar kowna waxaa ka ah shaqadii ay xukuumaddu u igmatay oo uu ka soo bixi waayey. iyadoo tusaale nool ay u tahay beejka wasaaradda tiknoolajiyadda oo ay la wareegeen hackers Chinese ilaa iyo haddana ay gacanta ku hayaan oo aan laga soo celin. Aqoonsiga Facebook ee loo yaqaano Blue Verification-ka ayaa dowladda Soomaaliland ay lacag ku bixin jirtay, iyadoo oo haysatay wasaarad qaabilsan horumarinta tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta Soomaaliland. Mr. Cabdiweli ayaana shahaado ka haystay tiknoolajiyadda iyo sida oo kale isgaarsiinta hase yeeshee. Waxaa fashil xoogan soo wajahay wasaaradda intii uu joogay iyada oo beejajkii wasaaraddana lala wareegay. Sida oo kalena xukuumaddu wixii ay uga baahato dhinaca isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ay dhaqaale ku bixin jirtay. Waana qodobka koowaad ee uu wasiirkani ku waayey sida ilo wareedyadu xaqiijinayaan xilkiisa. Qodobka labaad ayaa ah wax isdaba marin iyo musuqmaasuq si weyn loogu eedeeyey. waxaana kow ka ahaa lacagaha dheeraad ah oo uu qaabilsanaa warbaahinta xilligii uu taagnaa xiisadihii iyo iska horimaadyadii magaalada Laascaanoodee xarunta gobolka Sool kuwaasi oo gaari waayey TV-yadii iyo sida oo kale shakhsiyaadkii gaarka u shaqaysanayay ee loogu talagalay madaxweyne Biixi 150 kun oo dollar lacag gaaraysa oo uu sii daayay ayaa la waayey meel ay jaan iyo cilib dhigtay intaasi kadibna waxa uu madaxweynuhu si rasmi ah u joojiyey in lacaga dambe aan laga saarin sanduuqii warbaahinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo oo si weyn loogaga gacan sareeyay dhinaca social media-ha intii ay socotay xiisadaasi iyo ilaa haddaba qodobka ugu dambeeya ee uu Mr. Cabdiweli ku waayey xilkiisa ayaa ahaa deegaankiisa oo uu taageero badan ka waayey sida oo kalena marar badan sida ilo wareedyo hoose warbaahinta xuquuqal u xaqiijiyeen madaxweynaha ka codsaday inuu ka bedelo oo aanu ahayn shaqsigii ku habboonaa ee jagadaasi ku mateli lahaa. Mr. Cabdiweli oo ahaa wasiirkii ugu muddada dheeraa ee xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa ka jadeer wacday maanta. Cabdulqaadir Iimaan Warsame oo ahaa wasiirka horumarinta beeraha ayaa isaguna xilka qaadis lagu sameeyey. waxaana loo aaneynayaa inay salka ku hayso mar uu ka jeedinayay golaha guurtida warbixin ku aadan wasaaraddiisa. ayaa waxa uu sheegay dhibaatooyin aan Soomaaliland ka jirin xilligaasi, kuwaasi oo ay cadowgu si weyn uga faa'iidaysteen in muddo aan lagu hadal hayay baraha bulshada. arrintaasi oo ka cadhaysiisay shacabka Soomaaliland iyo xukuumaddaba ayaa isagana xilka qaadistiisu ay salka ku haysaa sida ilo wareedyadu noo xaqiijiyeen. Sheikh Cabdirasaaq Albani oo ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliland ayaa isaguna xilka qaadistiisu waxa ay salka ku haysaa sida ilo wareedyadu noo xaqiijiyeen in ay isku maandhaafeen hannaanka loo samaynayo suuqa waaheen oo uu isagu ka mid ahaa guddidiisa. waxaana ay wada shaqayn kari waayeen guddidii u xilsaarnayd dhismaha suuqaasi waana sababta xilka qaadistiisu ay salka ku hayso. wasiirkii hore ee maalgashiga ee maanta madaxweyne Biixi uu xilka ka qaaday Cabdi Cismaan Dhegaweyne ayaa isaguna waxa uu ka sameeyey kicin gobolka uu ka soo jeedo ee Awdal, isaga oo sheegay saami qaybsiga iyo sida oo kale siyaasadda Soomaaliland inaanay ku qanacsanayn. wasiirka kani oo afka xukuumadda ku hadlayay isla waqtigaasina ka mid ahaa golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa hadalkiisu afkalaqaad ku noqday shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyada oo ay xiisad iyo sida oo kale kacdoon dadweyne xilligaasi laga abaabulayay magaalada Buurame ee xarunta gobolkaasi.
waxa laga filayay inuu dajiyo sida oo kalena xal waara sameeyo hadii saami qaybsiga ay salugsan yihiin oo wax ka qabto sida oo kale soo bandhigo dooda ay reer awdal ku doonayaan in loo kordhiyo saamiga ay iminka haystaan hase yeeshee wadadaas oo aanu qaadin iyo fariin khaldan oo uu gudbiyay ayaa isaguna uu xilkiisa ku waayay